Assalaamu calaykum. Waa macalin cigaal iyo mid ka mid ah muuqaaladii aan ugu talagalay inay tusaale u noqdaan nolosheenna oo ay wax badan ka bedelaan. Maantana hadduu Ilaahay idmo waxaan rabaa inaan kula wadaago sheeko gaaban oo nolosheenna insha Allah tacaala wax badan ka bedeli doonta. Waxaa laga yaabaa in qaybta hore ee sheekada ay u muuqato mid bilaa micno darro ah, laakiin kulama aad dhammaysid oo aad fahantid tusaalaha casharka ee ku jira, waxaan rajeynayaa inay ku noqon doonto mid ku anfacda. Ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Nin safar ayaa soo galay magaalo. Markuu in muddo magaaladii dhex socday ayuu wuxuu la kulmay oday ka mid ah ka magaaladan degan. Wuxuu weydiiyay, iga waran dadkan magaaladan degan waa dad nuucee ah? Ninkii odayga ahaa ayaa isla su'aal kale ku celiyay oo yiri, magaaladii adigu aad ka timid dadkii ku dhaqnaa dad nuucee ayay ahaayeen? Wuxuu ku jawaabay, waxay ahaayeen dad liita oo xun, waxay ahaayeen kuwo xan badan oo aan iscaawin, waxay ahaayeen kuwo ay adag tahay in la noolaado. Wuxuu ku jawaabay, isla dadkaas oo kale ayaa ku nool halkan. Ninkii safarka ahaana safarkiisii ayuu iska sii watay, maadaama uu magaaladii u arkay magaalo ay ku nool yihiin dad aan wanaagsanayn. Maalmo kadib nin kale oo safar ah ayaa soo booqday magaaladii. Isla odaygii ayuu magaalada kula kulmay. Waxa uu weydiiyay nuuca ay yihiin dadka magaaladan ku nool. Isla odaygii ayaa jawaab kale ku celiyay oo yiri, bal adigu inooga waran magaaladii aad ka timid dadkii ku noolaa sidee ahaayeen? Ninkii musaafirka ahaa ayaa ku jawaabay, waxay ahaayeen dad wanaagsan, waxay ahaayeen kuwo naxariis badan, kuwo markasta iscaawiya, ayna sahlan tahay in lala qabsado oo lala noolaado. Odaygii ayaa ku jawaabay, isla dadkaas oo kale ayaa ku nool halkan. Walaalayaal, maxaan ka baran karnaa sheekadan gaaban? Sheekadan si kooban waxaan ka baranaynaa in markasta hab fikirkeena ay ku xiran tahay nolosheenna, inaan markasta loo baahan yahay inaan u fikirno dhanka wanaagga, inaan markasta niyadda ku hayno rajo wanaagsan, iyo in maalinta ka dambaysa ay nolosheenna ka soo fiicnaan doonto. Inaan dadka waxyaabaha u goonida ah, shaqooyinka ayaga ay qabsanayaan, ha fikirkooda goonida ah uusan noqon waxna dhibaateeya, aan u aragno hawlo ayaga u gooniya ah. Waxaan kaloo sheekadan ka baranaynaa, haddii aad noqotid qof xumaan arka ah, qof maalin kasta u sawiran tahay asagoo god ka sii dhacaya, asagoo oo waxba haysan, asagoo oo noloshiisu ciriiri tahay, caalamka oo dhan wuxuu kuula muuqanayaa inaad ciriiri ku jirtid. aad baan idin salaamayaa saaxiibada qaaliga ah ee markaas halkan nagu dhiirigeliya. haddii aad nagu cusub tahay subscribe dheh, muuqaalkan like noo saara. ilaa muuqaalka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.